sumnadiyo faradka ooga fuqarada sakada siya saqda dhaxal kitosa rabbi usajud. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ashaabey soo dhawaada wa anigu ah saaxiibkiin Cabdi Qadir Iman halka iga taawanaysan waa he qalin channel YouTube inaba caadi maahan masha Allah waadan wada jeclahay soo dhawaada asxaabteyda qalin channel aan hore sida waaw aan sida aan ku war sugno insha Allah asxaabteyda soo dhawaada masha Allah waxaan ku suganahay wadanka Kenya magaalada Nairobi masha Allah inaba caadi maahan meel walba joogto aan ku aadi jeclahay masha Allah fiidiyoyaasheeda way idinka bateen oo maraya soomaa baryaan fiidiyo ay igu weysiina kooda masha Allah inaba caadi maahan caawa gurigii aan degnaay waan soo fasaxay masha Allah xaggee ka shidan tahay hotel meelaha dalxiis miyaan ka wadaa waaw waa maya dalxiis maahan laakiin hotelka dan baan kusoo tegay soomaa dalxiiskana waanu aadi doonaa insha Allah aynu wada aragno hadda ma hayga hor dhacaan caawa marka asxaabey waxaan jeclaa caawa 10 saac ayaa la ii imaanayaa waxaan rabaa inaan safro waaw waa isweydiinaysaan qalin la xaku u safri rabaa waad isdihi doontaa insha allahu tacaala waa xaggii marka xaggii rabaa waxaan rabaa muqdisho wadankeena hooyo masha allah isu wada dhawaada asxaabey waa idin wada jeclahay masha allah muqdishaan rabaa insha allahu tacaala adu alla karaalmado asxaabey caawo hotelka waxaan usoo tegay caawo waxaa la imaanayaa 10 saac habeennimo awalan horta igraal noqda ramadaan kariim ramadaan kariim meel walba joogtaan all of the muslims ramadaan kariim ayaa idin leeyahay masha allah ramadaanka ramadaanka xiga ilaahay samaciisu caado ilaahay aanu u gaarsiiyo insha allahu tacaala rabbi aan ka baryayna hadduu alla idmo okay goorma diyaarad ku qoranaa marka diyaarad waxaan qoranahay maadaama 10 saac caawa la ii imaanayo uu ii imaanayo ii sheeg baski oo diyaarada geyn lahaa eleborka geyn lahaa 10 saac caawa ayuu ii imaanayaa waa xilliga sucuurta sooma insha allahu tacaala 10 saac markuu ii imaado waxaan tegaynaa eleborkii dabadeedna 2 saac ba eleborka ku haysanaya sooma eleborka gudihiisa 2 saac kunbad lagama baxo kaloona markaan imaanaya 3 saacaan ku jirnaa xitaa elebor wuu iska dhib badanyaa masha allah marka ilaah noo fudee asxaabey ii soo dhawaada masha allah 2 saac kunbada eleborkan ku jirayna insha allah haduu ilaah karaal noqdo ka sokon ilaahay noo fudee ilaahan ka baryana insha allahu tacaala waxaa ku soo yara diyaaradda xilligee cagaha dhulka qaadayso haddii in kiis ay dhacdo 1 saac inaan duulno 2 saac ii bar waan jarnaa muqdisho insha allahu tacaala 12 deer duushana waa sidii oo kale 2 saac ii bar waan jarnaa badanaa 2 saac ii bar maba ka badataba ma fahanti maasha allah marka insha allahu tacaala ilaahan u fududeeyo waana arki doontaa safarkayga insha allahu tacaala midda aan ka cudur daaranayaa waxa ah marka waan jeclahay inaan idin soo duubo falooga dhowr falooga waa aragteen anigoo Kenya jooga masha allah mar anigoo lugeynaya mar anigoo ii sheeg oo gaari wato dalxiiseeno aniga iyo asxaabteyda masha allah mobelkine waxaan ka cabanayaa dadkii baaba hata eber iga ah inta ku jirtana waxaan ku gaadgaadayaa waxaan isiri horta asxaabta xoogaa bal la wadaag safarkaagi ilaah ku fududeeyo hadalka waan ruubsiinaya waad ii jeegtaa soomaa asxaabtaada la wadaag ma fahante muqdishan joogaa le sanka warhelne u sheeg bal inaad muqdisho u socoto oo kenya
aad ka tagayso insha allahu tacaala. Safarka kale oo iisoo baxna waa idin sheegi doonaa insha allah. Okay, balse waxaan idin leeyahay mobilka jaajarka waxaan isaga xiray boorsadii, jaa waa la qaaday sooma, baskaa horu soo qaadayo insha allahu tacaala. Marka haddii ay inkeysa igu dhacdo inuu dabki iga dhaco, aad iyo aad ayaan ugu xumahay asxaabay karaalo noqda. Haddii aan dab helana micnaha jaajar haddii aan helo dab baan gelinayaa falowgaas intaan socdo, eleboorka diyaaradda intuu socdo, sida kal hore oo kale waa idin soo duubi doonaa insha allahu tacaala. Asxaabteeda iisoo dhawaada waa idin jeclahay, maasha allah. Safar salaama insha allahu tacaala. Muqdisho keento Muqdisho, talaad wuxuu ahaa Muqdisho to Kenya, haddana keento Muqdisho insha allahu tacaala. Dibka daahir waa idin soo duubaya. Okay, waa idin jeclahay, iisoo bariya. Okay, caawa dhafaran ku qoranahay, ilaan haddii aan jiifto waxaan ka baqayaa waqtigii inaan habsaamo. Okay, haddaba waa imisa? Waa 7:17 soomaa. Marka maasha allah waa idin jeclahay, iisoo dhawaada dal iyo dibad meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay bye bye. Asxaabey, waa kana eleboorkan jooga, maasha allah. Suuliga waa kaa arkaysaan, suuliyaasha suuliyay waa arkaysaan. Intana fadhiga waaye, inta fadhiga waaye aad arkaysaan eleboorka gudihiisa weyn waa kaya istaag waaye. Micnaha inta anaga gaala ma nihimo, kaa fadhiga leh waaye maasha allah. Lakana aad arkaysaan tigidkeyga waa kaya eleboorkan jooga, maasha allah. Baasaboorkeygi insha allahu tacaala. Okay, waan soo baxayana hadda, waa duuleyna wadkasiir kadib insha allah. Okay asxaabey, waxaan idin leeyahay safar salaama insha allahu tacaala. Bye bye. Halkana eleboorkan joognaa, haddaan dhexirnaa maasha allah. Waa arkaysaan, waa arkaysaan caalami waaye hadda eleboor oo waxaa la joogaa ujeedin safari dati free. Marka intana waxaa lagu iibshaa bahalka kale ii sheeg, qamri xitaa waa lagu iibshaa. Waa kaya Susan, haddaa gudihiisa gashad waa yaabe, waxaas dhan dhalooyin oo sharxan qamri le waaye maasha allah. Marka waa kaya asxaabe insha allahu tacaala, eleboorkan joognaa waqti dhow, waan deehinaa diyaaradda hadda ii sheeg oo waxaa duuleyso oo Soomaaliya, oo ii sheeg oo United Nations-ka aad duulayaan kuwa Muqdisho u socdo. Annagaa ku xigna marka freedom waaye, annaga freedom aan nahay. Waxaa nagu sii xigto daalo u dambeyso maasha allah. Waa kaya maasha allah asxaabe. Waa kanaa waan soo baxnay, haddaan soconaa diyaaradihiina waa kuwanaa, waa idin tusayaa insha allah. marmi jacaylka muddo dheer nabnabayay, kolkii aad milgihiisa muran uun kuba koobtay. Waan ka marmi jacaylkan muddo dheer nabnabayay, kolkii aad milgihiisa muran uun kuba koobtay.
kikumu hanayi Machirayo hadir Mahadada kalgaayil kana Ego wankaba mayday Qofki kumu hanayi Machirayo hadir Mahadada kalgaayil kana Ego wankaba mayday Qani daduna sida loo muhibayo qofku marhabaysan ma taqani daduna sida loo muhibayo qofku marhabaysan ma awada ilaaqada ma ino dhanba taagan ma awada ilaaqada ma ino dhanba taagan ma taqani daduna sida loo muhibayo qofku marhabaysan ma taqani daduna sida loo muhibayo qofku marhabaysan تعايلكي مركو إن داي مسكح ذاك سارو ملك ليت قرشي سو مرة واحد تعايلكي مركو إن داي مسكح ذاك سارو ملك ليت قرشي سو Daliya binta makhluq wa ku hodmay mir qarara iga hoyo arruntu waa mahuranka mada daliya binta makhluq wa ku hodmay mir qarara iga hoyo arruntu waa mahuranka sida loo muhibayo qofku marhabaysan ma awada ilaaqada ma ino dhanba taagan ma awada ilaaqada ma ino dhanba taagan ma taqani daduna sida loo muhibayo qofku marhabaysan ma taqaan idaa duna